wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helaya itoobiya oo hubkii ugu badnaa gudaha usoo gelisay deegaanaad ka mid a maamulka somalilan sirdoonka itoobiya oo muuse biixay kala shaqaynaya qorshe halisa deegaanada sirdoonka itoobiya iyo muuse biixay qorsheynayaan inay gaarsiiyaan hubkaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade ciidamadii ugu badnaa is sii qaatuma hubka culus iyo gaadiid dagaal oo heegan la geliyey saraakiil sarsaro oo ka mid ah ciidamada qhaatumo oo gaaray jiidaha hore iyo abaabul dagaal oo ka soconayo deegaano kala duwan muuse biixi oo markan qaaday waddadii dagaalka iyo etoobiya oo ku soo biirtay abaabulkan dagaal qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal intaana gudo gelin faahfaahinta qodobadaasi falda muuqaalka laigetob unaa sii sheergaree saaxibadaada kala duwan ee kugu weheliyay baraha bulshadan ugu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka si aad marwaliba halkan kala socto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan xogo culus ayaa laga helayaa hubkii ugu badnaa oo gudaha u soo galay deegaana ka mid a maamulka somalilan xogaan ayaa tilmaamaya in howb fara badan oo ka yimid dhanka iyo deegaano ka mid a dowladda itoobiya la sheegay inay gudaha usoo galeen markaasi qeybo ka mid a maamulka somalilan xoogaan ayaa tilmaamaya in rag ka tirsan saraakiil sirdoon oo ka soo jeeda itoobiya iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka somalilan ay saacadihii ugu dambeeyay gudaha u soo geliyeen qeybo kamid a maamulkaasi hoob fara badan oo la sheegay inuu ka yimid dhanka iyo itoobiya wixii ka dambeeyey heshiiskii muuse biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha itoobiya aabiy axmed ee lagu galay magaalada adis ababa kowdii bishii hore ee januari kaasi oo ku aadanaa heshiis badda oo lagu qiyaasay labaatan kilomitir oo maamulka somalilan uu kaga bedelanaya etoobiya muddo koonton sanana ay saldhig ka dhiganaysa etoobiya aqoonsi uu ka helo maamulkaasi dowlada itoobiya wixai ka dambeeyey heshiiskaasi itoobiya ayaa waday qorsho walba oo ay markaasi jid ugu xaaran karto sidii markaasi u saldhigan lahayd halka la sheegay in etoobiya ay ka samaysanayso saldhig iyo sidoo kale dekad waxaana itoobiya wixii markaasi ka dambeeyey sidoo kale ay qaaday tallaabooyin culus iyada oo sirdoonka ciidamada itoobiya ay gudaha usoo galeen deegaano ka mid a maamulka somalilan xogaan ayaa tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey rag ka tirsan sirdoonka ciidamada itoobiya ay gudaha u soo geliyeen hubkan la sheegay inuu ka kooban yahay noocyada kala duwan xogaan culus ayaa tilmaamaya in hubkan culus laga soo geliyey deegaano dhaca markaasi xuduudda maamulka somalilan la wadaaga dowladda itoobiya gaar ahaan deegaano meyi ah oo ku teedsan halka loo yaqaano magaalada wajaale iyo sidoo kale deegaano kale oo markaasi ka mid a gobolka owdol oo la sheegay in qorshayaal kala duwan lagu soo geliyey hubkan culus oo ka kooban noocyada kala duwan oo sirdoonka qaar ka mid ah ciidamada itoobiya ay gudaha u soo geliyeen maamulka somalilan sidoo kale saraakiil sarsaro oo ka mid a maamulka somalilan ayaa la sheegay inay qeyb ka ahaayeen soo gudbinta iyo sidoo kale soo gelinta hubkan noocyadiisa kala duwan ee ka yimid danka iyo adis ababa oo ay si weyn uga shaqaynayso xilligan dowladda etoobiya toddobadii bishii janwari ee bilowgii sannadkan waxaa magaalada adis ababa ku kulmay kadib heshiiskii muuse biixi iyo abiy axmed ee badda taliyaha ciidamada itoobiya ee burhanu juula iyo sidoo kale taliyaha ciidamada maamulka somalilan ee nuuxtaani sidoo kalena loo yaqaano nuux baasto kulankaasi waxaa la sheegay in maamulka somalilan iyo itoobiyaba ay markaasi ka wada arrinsadeen sida itoobiya ay e gudaha ugu soo gelin karto ciidamo kamid a dawladdeeda si ay markaasi u saldhigtaan halka lagala heshiiyey maamulka somalilan ee labaatanka kilomitir ee badda haddaba taliyaha ciidamada itoobiya burhane juula oo ka hadlay kulanka isaga iyo sidoo kale nuux tahani ayaa sheegay in nuux taani uu ka codsaday in itoobiya ay e difaacdo danaha maamulka somalilan ee ka jira dhanka maamulkaasi gaar ahaan waxaa ugu yeeray in maamulka somalilan uu ka dalbaday etoobiya in loo qalabeeyo ciidamo gaar ah iyagoo markaasi ka dalbaday inay jiraan dagaallo ay kula jiraan waxay ugu yeereen argagixiso maamulka somalilan balse ay ula jeedeen ciidamada maamulka qaatumo ee dagaalada adag la galay ciidamadii maamulka somalilan sidoo kalena lagu jebiyey aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada laascaanood iyo sidoo kale deegaanadai kala duwanaa ee gobolka sool haddaba waxaa jiray heshiisye is-afgarada oo ay wada galeen taliyaha ciidamada etoobiya burhanu joula iyo sidoo kale taliyaha ciidamada maamulka somalilan ee lagu magacaabo nuux taani ama nuux baasto macan waxaa kaloo laga wada hadlay sida etoobiya ay ku keeni karta deegaanadaasi ciidamo kala duwan gaar ahaan ciidamada loo yaqaano xeebaha ee markaasi gobolka awdal la geynayo sida ugu dhaqsiyaha badanna ay uga shaqaynaysa dowladda etoobiya sidoo kale waxaa xogaha lagu helayaa in itoobiya ay ballan qaaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale saadka ee dagaalada in maamulka somalilan la siinaya sidoo kalena dib loo qalabaynaya ciidamada maamulkaasi wixii ka dambeeyey toddobadii bishii januwari kulankii ku dhexmaray magaalada adis ababa taliyaha ciidamada itoobiya burhanu joula iyo sidoo kale taliyaha ciidamada maamulka somalilan nuux baasto waxaa hakad galay qodobadii heshiiska is-afgaradka ah ooay etoobiya la gashay maamulka somalilan sida hobkii loo ballan qaaday iyo sidoo kale markaasi dib uqalabeynta iyo saadkii ay kala heshiiyeen markaasi ay wadagaareen barhanu juula iyo sidoo kale nuux taani waxaana wixii ka dambeeyey kulankaasi cadaadis xooggan itoobiya saartay dowladda federaalk ee soomaaliya iyadoo xilligaasi dowladihii ugu badnaa ay ka gudbiyeen in itoobiya ay ku dhaqaaqday markaasi tallaabo halis ah oo keeni karta dagaal dowladda soomaaliyana ay sida, hoga, mayyan, Ayyam, halisa, si weyn uga digtay haddaba mid ka mid ah heshiisyadiisa afgaradka tallaabooyinkii lagu heshiiyey ayay qaaday itoobiya sida xogaha culus ay tilmaamayaan rag saraakiil oo ka mid ah itoobiya ayaa muuse biixi kala shaqaynaya qorsho halis ah iyadao oo deegaano ka mid ah maamulkaasi ay gudaha u soo geliyeen hubka noocyadiisa kala duwan oo la sheegay in ay ku soo wajahan yihiin deegaano gaar a oo loo qorsheeyey xoogaha waxay tilmaamayaan in hubkaasi qaar ka mida la gaarsiinaya deegaano ka mid ah gobolka awdal halka sidoo kale hubka kale la gaarsiinaya deegaanada xuduudda maamulka khaatuumo oo la wadaago maamulka somalilan sida deegaanada kale ah oog bale cumar iyo deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee maamulka somalilan haddaba markii ay heleen xoogtan saraakiil sirdoon oo ka mid a maamulka khaatumo ayaa bilaabay abaabul xooggan iyadoo ciidamadii ugu badnaay sisii qaatumo hubka culus iyo gaadii dagaal heegen la geliyey kadib tallaabadan ay itoobiya kala shaqaynayso muuse biixi iyada oo hubka noocyadiisa kala duwan ay kaga gol leedahay maamulka somalilan in mar kale abaabulka uu wado muuse biixi uu xilligan ciidamo fara badan ku geeyo deegaano hor leh oo ka mid a gobolka awdal iyo sidoo kale deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ay isku hor fadhiyaan maamulada qhaatumo iyo sidoo kale somalilan wararkii ugu dambeeyey ee sidoo kale ka imaanaya deegaano kala duwan ayaa ku soo waramaya in saraakiil sarsaro oo ka mid ah ciidamada maamulka khaatumo y gaareen jiidaha hore halkaasi oo ay ka socdaan abaabulo dagaal kuwii ugu xooganaa oo ay ka wadaan labada dhinac dhinaca somalilan warar ayaa tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka mid a maamulka somalilan ay wadeen dhadhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale markaasi abaabullo aan horay looga baran iyadoo muuse biixi markan uu qaaday waddadii dagaalka ee uu doonayo in mar kale uu dagaal ama duulaan ku soo qaado deegaanno ka mida maamulka khaatumo oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee maamulka khaatumo kuwaasi oo xiligan abaabulo xoogan halkaasi ka wada dagaal dhexmara somalilan iyo sidoo kale kaatumo waxaa ugu dambeeyey dagaaladii xooganaa ee ka dhacay deegaanada kale a buqrarkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaanka qoroligud halkaasi oo dagaaladii ugu cusla ay ku dhexmareen muddo bilooyina waxaa hakad galay dagaalkii udhaxeeye labada dhinac iyadoo ay socotay waanwaan iyo nabadeyn markaasi ay markaasi ku baaqayeen beelaha kala duwan ee halkaasi dega balse muuse biixi ayaa markan doonaya in mar kale uu duulaan ku qaado degaano ka mid a halkaasi walow maamulka khaatumo ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin jiidaha xuduudda maamulka khaatumo uu la wadaago maamulka somalilan iyadoo ay ku sugan yihiin ciidamo kor u dhaafayo kumannaan ciidan hubka culus iyo gaadiid dagaal kuwaasi oo qaarkood ka mid a gaadiidkii dagaal iyo hubkii cuslaa ee lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay markaasi deegaanadii de ugu badnaa ee looga saaray ciidamadii maamulka somalilan sida goojacadde maraaga iyo deegaano badan oo lagu jibiyey ciidamadii maamulka somalilan afarii labaatankii bishii agosto ee sanadkii hore